مدحوين كحقيقة سومالي لان عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيلعي اهنا قسمها مدحوينها ايا جوجيي مناسبات كتع لهايت هوتيل ماسور اي مقالة حركيسة تاسي او اي حلقة كلك لوريق اي وسير كحقيقة ندا وسارة دها ارمها تبدا اي قرشيتا احمد آدن اسماعيل احمد كيسي اي وليبا كيسر عبد الله محمد حتى بارد تاسي سيافا فاهر وغهلو وعاوح كوي دي احمد آدن اسماعيل احمد كيسي وسير كحجيكا عصب وسارة قرشيتا قرنكا حلوة رجينتا رنتي تيانو وان كوم مغنا وحن كوم مغنا دل كمركي حلوة رجينتا اما مغا عابدا عصب عند علي شنتي تشون لابد يكون يتدبية توكي انجريس كان شوغي مركي دمانا نغير هير كايا عمر هذا تغني مركا انا ولي سو نغونو هير كيا نو تشوغنون عمر هذا يدي مركا دميسيني ليدي هيا رنتي وراريغي يمدن حاكن ولكن يقولون ان هناك اشخاص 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 يقولون ان هيركون محرم ومحرم وهايو ان ودي عروتي لا سعودينا جدان كاي مو مقران يدو وحا كو دحي كارين حني مي كران دلالك نو حنو دلال ما دام ودو حنا كو حيين كي لغا شيغي انو عدالي سوليه خلكي لا وريغو حتا غارسي حفيز كاسي فريستو وسير كو حيين كا عصب كايسر عبد الله محمد ورنتي انا لو جيدد او مدحنا كو حيين كي دادي جيرتو سداسي انو افكيس كمان قادين لكن مسؤولين تي دو وزاره دي سو غارسينيسي اي تاي دي ما فهمين سيما هادانا كو سو بحي guddi bu marka magacaabay qaban qaabo oo xafladda qaban qaabisay xilwareejinta wasiir dawladdu waan emailkeedana ku deeyay ku ayuu ugu soo diray markii dambana waxa magacaabay guddi kale ee DG-ga marka runtii marka uu magacaabay DG-gu guddidii hawshii bay bilaabeen maasoor baan ka dhiganay marka maasoor baan ka dhiganay deeshaara uu bar wac bilaa hoor naqaada maan lahayn qorsheyntuna ma ilaahayna anaguna ma lahayn marka wasaaradda arrimaha dibadda markii ay hoolkii sameysatay ay soo kireeyeen ama aanu qabsanay kaalkii daabacanay hawshii wadno ay wasaaradda qorsheynta ku niri war mar xilwareejintu mar uun hayna wada dhaafteen aanu markaa ka dhigano labadaba faylo la isweydaarsano halkaasna martii dabeytana siniintii oo bisha saddexdeedii ah oona farteedu ballansanayn ayaa 12 dhowr iyo 40 milyan ayaa madaxweyne kuxigeenku la soo hadlay marka madaxweyne kuxigeenku wuxuu ku yiri xafladda jooji waxaan ku joojiyaa maxaa dhacay baan ku yiri madaxweyne ku xigeen wuxuu igu yiri waxa jira buu yiri daa wadalkiisa xaaladda uu maraya dalkii dabeytana si awood nimankii wuxuu dheela ku qabsado qarash burburiye ma qarashba maha bal burburiye kaalkiina waanu samaysanay fursad fiican baanan u helaynaa aan wasaaradda waxa ka faa'iidaysanayno dadka isku imanayay miidiyahaba meeshaasi dadku isku arkayaan waxqabadkii wasaaradda iyo wixii noo qabsoomay aanu markaa iibinayno markaanu waslanahay koska dee wax weyn ma ahayn waxa ka muhiimsan munaasabadda iyo soo bandhigidda waxaanu qabanaynay madaxweynaha ku xigeenka wuxuu yiri waa amar jooji hoolka qorsheynta taga telefoonka la sii buu dhigay sidee markaa ku baaqatay sare taasi dabeytana tii aanu kasoo gaarsiinay kaararkiina sidii baan ku khasaarinay sidii baan ku qabsanay hoolkii shirarka xafladda macnaheedu dee way noo dhacday oo macnaheedu ujeedadu wuxuu baahday inuu xafladda xilwareejinta noo dhacdo si ay ku dhacaysay si ay ku qurux badnayd dee anigu taas aan u arkaynay laakiin madaxweyne ku xigeenka aanan u isleeyahay deel qaaf way ku ahayd ama ma ahayn madaxweyne ku xigeen wuxuu soo dhexgalo ku siiyay madaxweynaha laba wasiir ku xigeen xilwareejina dhammaan fahmin anigu tii horena aan ogeyno reerkii aan uga yimay oo balashalkii soo saaray xilwareejinta horta madaxweyne ku xigeenka la weydiinayaa taasi anigu laakiin waan wareejinay ixtiraam baan naga mudayay madaxweyne ku xigeenka wasiir ku xigee ku wareysigan uu siiyay telefishanka Star waxa uu sheegay in madaxweyne ku xigeenka uu dacwad kaga gudbi doono madaxweynaha Soomaaliland oo hadda dalka ka maqan anigu cabashadayda ayaa wuxuu noo geystay reer ahaan oo qoyskayga ruga imi halkaa jidda kaga iman maxaa ka waha isoo dadajiyay xafladeedii guddida qabanqaabada noo sameysay aanu fursadda uga faa'iidaysan waxaanu u qabanayna iyada qarashaadka hadii la seefgarayo wax kale loo seefgarayo sharaab baa la cabi lahay oo 100 qof baa hadaba 3 ilaa 5 dollar oo 500 laakiin koska iyo wax ka badnaa baa dee jira laakiin arrintaasi madaxweynaha ku xigeenka horta la weydiiyay wuxuu ula jeeday wuxuu soo faragashaday iyadoo dalka xilal badan jixil badan ka saaran yahay wuxuu soo dhigay aniga maanta dib wax lagu yiri madaxweynaha ku xigeenka uma idin sheegin
aad u siyaasi weyn baatay oo muddo dheer siyaasadda dabcan ku soo jiray arrin caynkan oo kale ah weli dalkayta laog yahay ma ka dhacday? Maya, maya kama dhicin arrintan uu madaxweyne ku-xigeenku sameeyey. Anigu arrin personal aan u arkaa oo dee aan ahayn uu shakhsiya, waayo dee wuu ixtiraami lahaa wasiir ku-xigeen iyo wasaaradda xafladda. Wasiirkaygii baa joogay oo imanaya xafladda kasoo qayb galayay, wasiir dowlahaygii baa joogay, wasiir dowlihii qorsheyntaa joogay, wasaaradda oo dhan baa joogay, laba wasiir xogeen wuxuu madaxweyne ku-xigeen u soo faragashadaa weligii ma arag. Waxaa joogii uguba baan u arkayaa oo uu sameeyey, laakiin arrintiisu dama arrin beesanana iyo mas-uuliyad kale ka lahaa anigu garan maayo. Laakiin anigu taa horena waan tirsanahay ugu sameeyey oo halkaa ka soo cararay, tigidhadaydii iga khasaaray, reerkayga kaga imiyaan muxrumka u ahaa oo aan garanayn bisha tobankeeda markaysa in laga muxrumkiini. Laakiin waxaasoo dhan dee arrintaasi runtii maan arag anigu, waayo waxaa dee uga baahnay madaxweyne ku-xigeenka uma lama gudboonaynba inuu soo faragashadaba dee inta badan marka mas-uul ka cawdo mas-uulka ka sii sarreeya awooddiisa, inta badan xukuumadduna maqasha. Ma laga yaabaa in arrintan xilkaa galaafto? Anigu runtii dee xili meesha galaafasho ma jirtay. Dee waxa weeyaan xilka madaxweynaha ayay igmaday in la magacaabay. Waxaa xilkan waqtiga ula baahno iga qaadi karaya saata awoodda dastuur lagu siinaya. Laakiin de anigu cabashadayda waan ka cabanaynaa wuu lagu sameeyey cabasho, laakiin dhammaan waxaayo waxaas lagu sameeyey. Laakiin wuu laga joojiyey xafladdaasi xil wareejinta, isagaana ila soo hadlay sababtaasna uu sheegay, sababta ka weynsanana markaasna uuna tudhigay. Taa horena waan ka cabanay. Marka de waxa weyaan cabashadeeda haddii looga garabo waan laga garaabi karaa, waa laga yaaba in aan anigu khaldanaan kara wax kale iska tuseen. Laakiin de waanu samaynaynaa cabashadaas oon wadaynaa. Madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici oo telefishinka Star dhowr jeer isku dayay si uu arrintani wax uga weydiiyo noomay suurtagelin, balse maaha markii ugu horreysay ee laga cawdo. Madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici. Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Star, Hargeysa.